Bariyadiyo amahdana ka achoonayay Allah mahalle iska diinayay. Bariyadiyo amahda inaan ka achoono, achada waxa laga yaabaa inaan garaneyn. Bariyadiyo amahda ka achoonay macnaha waa ka ashashay. Qofkaas waxa uu ka ashashay ama uu ka yaqsooday oo kale weeyaan. Marka amahiyo bariyo iyo waxaas oo dhan inaan ka gudubno ayaan haynaa waddadeenii maanta waxaa rabaa marka. inaan idinla wadaago warar yaryar oo kooban oo aan rabo inaan soo koobo ma doonayo inaan ku dheeraado ama inaan hees wadaniya sii dhegaysto ama inaan hadal kale sii galo ma doonayo marka waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qodobo yar oo aan soo koobay oo ugu horeeyo magaalada muqdisho caawa xaalada ka socota arrimo badan baa kolay maanta cusub laakiinse arrinta aan rabo maanta inaan dul istaagaa waxay tahay nimankii la magac baxay danley qaran dumis dowlad diid nabad diid magaca doonta ugu yeedh nimankaas oo xaaladoodu ilaa maanta ilaa caawa ay marayso meeshii ugu dambeysay caawa ciidanka nabad sugidda ee nisa ayaa waxay guriga ugu galeen ninkii la oran jiray cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka ahaa ama ahaa ninkii saxeexay badda soomaaliya ayaan dhaweyd sidaan fideoga idinkula wadaagayna waa ninkii yidhi aniga ra-iisul wasaaraha unba igu yidhi saxeex kadibna qalinkan iskaga duugay waxaan saxeexayaba ma garanaynin haddana yacni xilligii dowladdan doorashadeedu ay dhacaysay dowladda hadda la doortayna u taagnaa inuu dalka xukumo madaxweyne noqdo ilaahay baana ummadda ka qabtay iminkana u ordaya ama u damdamle inuu noqdo ra-iisul wasaaraha soomaaliya halka cumar cabdirashiidna uu digiyo damlahaa inuu noqdo madaxweynaha soomaaliya kolley riyo maalmeed cad bay iskaga jiraan riyadoodii maanta ayaa lasoo afjaray ninkan muddo fara badan waxaa ku daba jirtay nabad sugidda guriga waxa loogu xidhay camera waxaa la ogaaday 18 milyan oo dollar uu kasoo qaaday imaaraadka inay gurigiisa taallo lacagtaasi oo loogu talagalay in loo qaybiyo baarlamaanka si ujeedada isaga uu markaasi lahaa ay ugu fuliyaan dabcan dadku isku mid maaha qof qarannimada iyo danta guud ee ummadda soomaaliyeed ay la weyntahayna wuu jiraa qof maanta iyo waxaa cunayo ka fikiraana wuu jiraa sida cumar cabdirashiid iyo cabdiraxmaan cabdishakuur iyo kooxda ay wataan marka ninkaasi in badan baa lagu daba jiray muddo 5 isbuuc ah ayay daba socdeen nima dharcada oo kadibna caawa waxaa lasoo ogaaday ama gurigiisii inta isweer laga qabtay yacni markii wax walba la ogaaday lagu qabtay wuxuu isku dayay xitaa inuu isdifaaco oo dagaalamo xabad baa kelida kaga dhacday caawa wuxuu u hoyday godka jilicow ee xabsiga muqdisho dhaawac buu qabaa kolley wararka intaasuunbaa hadda soo baxay wixii faahfaahin oo kale gadaal baan idin kala socodsiin doonaa waxaadna kala socon doontaan bejkayga suleekha cabdilaahi xirsi iyo weliba sidoo kale bejka gobsoor intaa markaan kaga gudbo cabdiraxmaan cabdishakuur oo caawa u hoyday godka jilicow lana helay gurigiisa laga helay dokumentiyo iyo caddaymo fara badan oo dembiyadaas lagu soo oogay kuwada caddaynaya lacagta uu kasoo qaabtay imaaraadka iyo inqilaabka uu waday iyo yacni waxyaaba fara badan oo kolley aan dadka loo sheegin oo aanay nabad sugud shaacin baa jira marka ninkaas horta waa la qabtay xulufadiisiina qaybo badani way carareen qaarba waxay isku dayeen inay airbodka si tuuga nimaan kaga baxsadaan laakiin mar horaa fara laga wada dhigay oo inaysan airbodka ka bixi karin sida uu fiq sheegayay oo uu lahaa 10 qof iyo 2 nin ee la yiri xilka waa laga qaadaya ee baarlamaanka iyaga laftirkooda faraakooda yaalla airbodka waraaqaha ka yaalla mana bixi karaan marka tuugada warkeedu wuu dhammaaday arrintani waxay ka dambaysaa marka inay nimankaa tuugada ahee isbahaystay ee imaaraadku u fangareeyo waxay isku dayeen
markii arrimahan ay soo shaacbaxeen ilaa maanta ee uu hadlay xeerlaaliyaha guuda qaranka soomaaliya baa waxaa dhacday inay isku dayaan inay halhal u fikadaan oo airbodka uga baxaan laakiin mar horaa laga sii digtoonaaday airbodka waxaa laga dhigay waraaqo ninka la yidhaahdo cumar cabdirashiid cali sharmaarke isagu in muddo ah dalka kumasan soo noqon imaaraadku joogaa dubay buu fadhiyaa lacagtana isagaa loo soo dhiibay isaga ayaana cabdiraxmaan cabdishakuur soo dhiibay sidaa awgeed isaga laftarkiisu dubay ma hayn doonto mana qarin doonto dal laba dal oo maxaan ku radaaye ka dhexeeyo heshiis walaaltinimo ma aha inuu laga soo dumiyo dalka soomaaliya waddan kale oo carbeed sidaa awgeed haddii maanta madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha dibadda inta taleefon uu u diro ninka haysta imaaraadka hadduu yidhaahdo waa inuu cumar cabdirashiid ama bartiisa lagu qabta ama dalka dib loogu soo celiyo yacni hadal kuma soo celin karo imaaraad waayo sharciga caalamka ay xadgudub ku noqonaysaa inuu ka soo fangareeyo waddankiisa oo uu dad lacag soo siiyo oo uu dal kala dumiyaa waa wax sharciga caalamka kasoo horjeeda marka cumar cabdirashiid ha maqnaado laakiinse dubay ma qarin doonto nimanka kale isku dayaya inay ka baxsadaan ee xulufada cumar cabdirashiid ee maanta markii caawa guriga loogu galay cabdiraxmaan cabdishakuur isku dayay inay baxsadaan way badan yihiin marba magacyadooda haddaynan halkan ka sheego laakiin kooxda dabadhilif ama dulmiileyda ama magacyadoodu cidday ka badan yihiin da-na way ka wada kacaan marka gruubkaas iyo kooxdaas oo weliba la ogyahay ama la ogaaday inay qorsheynayeen inay shabaab xitaa soo fangareeyaan oo lacagta ay ku fangareeyaan inay u fududeeyaan qaraxya muqdisho si dalku khalkhal u galo si nidaamkan iyo kala dambeynta socota ay u ragaadiyaan oo ay fursad u helaan nimankani fursadda ay raadinayaan yacni waddo walba u mari karaan dadka xitaa hadday la dhaho la xasuuqo raalli bay ka yihiin dalka haddii la yidhaho hala iibiyo raalli bay ka yihiin waxa u cad iyaga waa inay dalka xukumaan hadhowtana ay iyagu ka macaashaan oo shilin shilin ay u baayacaan marka qorshahoodii ugu fashilmay labada nin ee kolay hormuudka ka ahaa ee hagayay waxay ahaayeen cumar cabdirashiid iyo cabdiraxmaan cabdishakuur waa cc iyo triple c waa laba magaco caana cc iyo triple c marka labadaa nin maanta nina dalka dibaddu ka jooga dib uguma soo laaban karo haddii maanta loo baahdana waa loogu tegi karaa meesha uu joogo nina maanta wuxuu ku jiraa godka jircow iyo kooxdii yarayd ee ay wateenna waxaa rajaynayaa iyaga laftirkooda inaan sidaa lagaga hadhin marka waxaan rabaa inaan in yar ku daro labada nin ee uu maanta xeer ilaaliyuhu sheegay inay ku xadgudbeen sharciga oo ay sameeyeen faldembiyeedyo ay ka mid ahaayeen inay $10,000 oo dollar baarlamaanka u qaybinayeen si ay mooshin u keenaan taasoo ah yacni dembiyo runtii aada u waaweyn marka sharciga loo eego waa xasan macalin maxamuud iyo saabir shuuriye labada nin markii la yidhi xidhalka ha laga qaado maanta baarlamaanka islamarkiiba qaar baa soo yaacay oo yidhi annaga yacni xitaa kuwii laga hadlayay kuwaan ahayn taas waxay kuu muujinaysaa marka inaysan labada ay ku dhacday ushu ahayn dhibaatada oo keliya kuwa kalena ay wax isku ogyihiin waayo laba qof oo tuugo meel wada taagan marka mid la tilmaamo ka kalena wuxuu ogyahay in isagana la tilmaami doono ama ay ushu kusoo socoto qofka labaad uu yahay sidaa awgeed waxay isku dayayaan inay difaacaan kuwan si iyagu ay u badbaadaan haddii maanta kuwan marka dembiga lagu qaado waayo berina iyagaa ku xiga waxayna og yihiin waxay faleen iyo dembiga ay galeen oo ay ummadda soomaaliyeed ka galeen in ummadda soomaaliyeedna waxay garab taagan yihiin qof kasta oo daacada qof kasta oo dalkan horumar la doonaya qof kasta oo wanaag raadinaya ninka la yidhaahdo axmed cali daahir oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa baarlamaanku maanta waxay ugu hanjabayeen maba aha soomaali dalka isagaa dheeraad ku ah dalka waa inuu ka baxo laakiin ummadda soomaaliyeed miday taasi aqbalaysana ma aha waayo qofkii dembigooda sheega ee runta u sheega waxay ku tilmaamayaan inuusan soomaali ahayn iyagu yeyihiin markay leeyihiin soomaali maaha qofka danta soomaaliyeed ka shaqeeya hadduu soomaali noqon waayo ayaa soomaaliya marka sheekh nuur baaruud baan ogeyn oo yacni diiniyan isagooba uga hadlayaba oo aan siyaasadda saa ugu sii fogaanin diiniyan uga hadlaya nimankan dulmiga ay wadaan markuu tilmaamay oo intay u tageen ay yidhahdeen na taageer oo dulmi nagu taageer oo uu yidhi anigu dulmidi kuma taageerayo
دلك ما ولاجا مسافرينيا دلك أما أوسن دلان ولا دليا يعني إني وحيابنا عاس كفكران وحي كنت الصين يسا هيرك بهالنماء أي جارسي سينه نمن كان سومالي دو حكومة ماذا سومالي دو كل عبسوطة بيليه لكن كل حشوطة مالها دات كانت دات حشوانة يا معها عاد نوال غفر حسن هاي عاد نوال أسر دوين يا أمد الصومالي يادنا مانت واغو آن لغو هودو إن بدن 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 أي سوغيين إن أي مقلان غو آن كمانت كسوا بحي حفيس كحير الاليها أو أحقف كي دل كان دمك غلا إنو سن شرعي كسر إنكري labadanin oo la magacaabay cadeymo lagu haya laakiin waxa jira kumanaan kale oo lagu daba jiro ma aha hal iyo laba iyo saddex ma aha way ka badan yihiin een waa tiro kooban laakiin tirada koobani labadanin oo kaliya kuma eka waxa jira kuwii dhalay Cumar Cabdirashiid baa dhalay labadanin Cumar Cabdirashiid baa dhalay oo ay ka soo beermeen isaga lacagta uga soo qaaday Imaaraadka marka de kale dadku way kale وكلا عقل بدينه وكلا اسمه تسيه يقو حلو قبته يقو عدي ما لقوها يا يقو العقد القايم نيا طبعا طبعا كون أو دولار ويدلش شيء كسر قاعدين إن الدرك كوك كلا فرفران وهوله سعر يكون رجاديان أنت سيجو سعنين تحسين المركب وح سعني ولا جيل يا ماها وحن كلا الربا إن صومال لما أنت عن حسوسيه يعني الشرع جا مركب اللي يرهدو هير إلا ليه جود وكسر ريا برلمانك وكسر ريا مدحوينها وكسر ريا عيد والبا يعني الشرعية إذ والبوقة بتها سيدا أوجد برلمان وحنا ركي مانتا كون دعونا يوله أن جا كسرينا وحي سو هايستان إنه يجو يهين عدا وصر هاي صدلك وحي إسسيين أود أنا شرعي وسيني وحي ربانا يلا أن شرعي كانوا كسرينا وأنا جب برلمان بنا ليه هذا لكن س ويخلديهين ما بقرنا يعني awood dooda iyo heerka ay joogan ma garanayaan adduunyada sharci baa kala haga ee ma kala hago awood baan leeyahay iyo waan tiro badan hay iyo qabiil baan u socdaa iyo waxa nooca u hadlo u fikra maanta dadka ku anducoonaya anaga waxaan soo doortay beel baan soo doortay beeshayadaanu matalaa iyo dadka nooca u hadlaya qabiilka aad doonayso haw haddaa tahay xubin baarlamaanka ka mid ah ama aqalka sare ama aqalka hoose aniga ayaad matashaa قبيل كاغنا وح إيجا قلي مجرو قبيل كاد دون تأهو أما إيجو قبيل هو أما إيجا قبيل هو أنا إيجا حيجا من قليل لكن وادي متشا حداد مركز السحة آذن إيه متلينين أنا غير هبل بانه وحبا إيجا من قليني دوينا بنا يساكو سيدا وده كلا كفروني مجرتو وده مدع عالمك أغو أود يباورك بدن مانتا وحا إيجو كلا الدنبيان وشرعي مدحوينها نينك أولالي مدحوينها لفتر كيسة حدو بسدلو dambigeed lagu qaadaya mana aha in la yiraahdo hebel baa dhalay reer hebel buu yahay iyo cid soo istaagay soo geesayelanaysa ma jirto cid waliba sharciga u hoggaansamaysa waxa ku qoran warqada ay dhigteen meel buu gaas waxa uu qorayo ay cid walba ku socotaa marka kulay waxa rajaynayaa maanta inaysan soo bixi doonin hadal dambe sida uu xeerlaaliyuhu u cadeeyay qof sharciga ka weyn inuusan jiri doonin wixii lagu qaado qofkana inaysan jiri doonin cid u dooda waxaan maqlayay dad oranaya oo yacni marka waxyaabaha noocan oo kale soo baxaan qof waliba fikirkiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisu hadlaa qaar baa waxay ku leeyihiin maxaa ninka reer hebel loo xidhayaa maxaa ninka reer hebel sidan ma reer hebel baa loo dilayaa war sharcigu reer hebel malaha sharcigu reer hebel malaha wax qabadka dalkuna reer hebel malaha aniga labada nin ee maanta la yiri xilalka halaga qaado waan soo dhaweynaya waan ku faraxsanahay qabiilkooda wallaan aan aqoon wax iga galaan jirin ilaa hoos ma jifadayda ahaadaan I don't care xeer laaliya qabiil u yahay ma qaani wax iga galay maaha madaxweyne isku qabiil ma nihin ra'iisul wasaare isku qabiil ma nihin laakiin ciddii dalka wuxu taraysa ayaan isku qabiil nahay sidaa awgeed dowladda shaqooyinka ay qabatay ayaa laga xun yahay weli miyaad ka maqasheen dadkan mucaaradka oo leh awood dawladeed waxa iskala dhalinyarada awood dawladeed waxa iskala shacabka miyaad maqasheen weli iyagoo ku hadlaya miyaad maqasheen weli iyagoo ka doodaya dadka ku xiran hindiya hala soo daayo iskaba daayo sharciyadii loo gudbiyay xukuumadda u gudbisay ee lalahaa ha lagu soo daayo heshiiska labada dawladood ee maxaabiista la isu soo daynaya saxeexa inay baaskareeyaan bay diidanayeen xildhibaanada qaarkood oo ay lahaayeen ma doonayno khayre ama ra'iisul wasaa ama madaxweyne farmaajo inay magac fiican helaan oo ay maxaabiist soo daayaan waa dadka nooca u fikiraya dadka haddana dawladda diidaya weli miyaad aragtan iyagoo ka hadlaya dadka lagu googoosanayo liibiya dadka ku xidhan etoobiya kama hadlaan
مرة كفر حسنا مرة كي أركان اللي سود دايو ما أنت وحنا قلنا إن دف عبد الله بعد أو أو محابيس اللي قصود داي سي شلس وحنا قلنا يتوب يعني اللي قصود داي نين وريئها كحنا أنتي هراء اللي قصود داي بنو بين هندي كوا هبدا وان وان توصل عطوا اللي قصود ديني بنو بينها أنت نقالة ذلك الصوغ شيء ما أنت صغير إيه كبير شعب الصوماليات وأجي هاي هراء مية دم قلت شرتين دولة داسا نقالها نصيصي ولي إيه دول اللي هي ما أنا أركان يعني ما أنت haddii la yiraahdo dawladdani 10 kun alaah ka dhigay shalay waxaan arkay Canada oo la leeyahay 10 milyan oo dollar bay ku deeqday yaani 10 milyan ee 100 milyan 200 milyan oo dollar 300 milyan oo dollar dhamaan 300 oo milyan oo dollar oo Mareykanka bixiyay iyo 200 milyan oo dollar ee Qatar bixisay iyo 100 milyan oo dollar oo Saudi Arabia bixiyay 10ka ee 10ka kun 10 kun miya 10 milyan iyo 200 kun oo dollar bay bixisay iyadana in shalay ku dhawaaqday in Canada inay bixisay shilin kasta oo dawladda maanta lagu bixiyo shacabka Soomaaliyeed uu og yahay uu xisaabsan yahay in loogu dhiso wadooyin in loogu dhiso isbitaalo in loogu dhiso guriyo ay dawladdu diyaar la tahay waxa kale og oo aan si xisay oo xaqiijisay hay'adii IMF IMF ka dadka si qaldan bay qaarkood u fahmaan IMF waa hay'adda kaanta roosha lacagta adduunka oo dhan iyo dal walba lacagtiisa qaabka u adeegsado xaqay ku baxday lacagta oo la xisaabtama isla xisaabtan dhab ah ayay la timid 8 bilood ee ay dawladdani jirtay shilin walba meesha ku baxaa la ogyahay qof kastana mushaarkiisa in la siiyo la ogyahay dadka diidan marka arinta noocaasihi danta ay ku hayaan maxay tahay dad ku qabiil tahay ma waxaad rabtaa in 27 sano la soo dhaafay dib ugu noqoto mise waxaad rabtaa qofan qabiil bukula ahayn laakiin si meel wanaagsan iyo wada iyo meel barwaaqo ah kugu wada adiga ayaa go'aankaada iskalkeed raaci lahayd ka kula dhashay hadduu ha kugu ridayo midaa waxa kula wadaagina uu kaa saarayo kii mar walba ku caawiyay tahaynad raacdo maaha qabiil inuu maskaxda kaa dulleysto iska daaya dulnimada dulnimada soomaali lagu intixaamay iyo inay yidhaahdaan mar walba annaga kana nagu cidha oo kugu cidha ka maanta odhanaya maanta haddaan ka hadlo ninka la dhaho Cumar Cabdirashiid iyo ninkan hadda caawin la xidhayba haddaan soo hadal qaado madaxda ka xisho 24/7 message baad isu dirtana leedihin madaxda ka xisho mukaasa madaxdiina marka maxay dano oo idin hayaan idinka xaggey idin geynayaan bal waxas oo faa'iido abay keenayaan ama noo keeneen de waan wada dhalanay ama qabiil baan wada nahay waxaan ka ahay inaad ku taageerisay isheeg maanta ama faa'iido dalka ay soo korinayaan isheeg war isku xishooda oo bil'aadanka ka xishooda oo ilaahay ka xishooda oo naftiina u xishooda oo iska daay qabiilkan aad ku taageerisaan qof hub idinku ridayo aad u jeedaanaad banadi salaam ee